بسم الله الرحمن الرحيم وعن أو ناكسن دا وضيال كسو دوادة ورر كمان تا تلفشن كا اتش بي ان وعي سنين سديدي اللباتن كا بيش اوغا سنتكا لباكو اللباتن يسدح او كوب اغن كوب يتومان كبشة سفر سنتكا كون افر بقول افر تنيشان تاريق دهي جريد قضوبة ده ورر كمان تا اريدي كوه انو ده موقال كا كان كاقا موغ ده وامت كمي ده تا يرد ديارد دي بربورتاي اي اصارنا yafghani brgoshin ma dhaba in halkaas loogu xiray bom keenay in diyaaraddan ay burburto oo ay dhulka soo dhacdo ayna ku geeriyoodaan toban qof oo ku jiray yafghani brigoshin xogta iyo macluumaadka ugu dambeeya ee soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayayna ku lafogori doonaa barnaamijka gaar ahaan xubinta mawduuca maantaidoo kalenaamija ciisadda u dhaxaysa faransiiska iyo taliyaasha militariga ee waddanka niijer ayaa cirka isku shareertay madaxweyne emmanuel macron madaxweynaha waddanka faransiiska ayaa goordhoweyta jeediyey hadal xaaladda uga sii daraya sidoo kale taliyaasha militariga ee waddanka niijer ayaa ka jaray korontadii iyo biyihii safaaraddii iyo qunsuliyaddii faransiiska oo ku lahaa waddankaasi gaar ahaan magaalada niami ururka xamaas ee reer falastiin ayaa soo saaray dignin aad u kulan oo ay u jeedinayaan israa'iil maxay ku salaysan tahay xiisaddan cusub barnaamijka ayaan sidoo kale ku faahfaahin doona artroms mtd halkii aad degaysi iyo hoygaad u baahnayd haddan kuu hayaayo waa himiladaad e ku soo hiro imara turoms أنا يقول وحبا هاي أنت ذهبي بين لهاي هذا بكار هو كعربونو إمارة لكشر هو مسلمتيد هو يجاك روح ده هل كات كه ليسا نيروبي إيه هكمل إمارة لكشر هو مسلمتيد هل كل دقة إمارة لكشر هو مسلمتيد وهاي يقوى مهمة هنتيه لا حفيزك وحوكيا لا لنا نرول هيلينغام نيروبي كينيا كلا حرير تلفون الله شاشة ذكاء مغلق سودا وذا دا وضيال وحنا كوب لابينه faransiiska ayaa qaadaya tilaabo kale oo ka dhanah haweenka muslimiinta kadib markii wasiir ka tirsan xukuumadda faransiiska uu ku dhawaaqay in iskuullada dowladda ee waddankaasi laga mamnuuci doono in haweenka muslimiinta ay ku yimaadaan iskuullada iyo goobaha waxbarashada iyagoo ku labisan cabbaayad hadalkan waxaa ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada ee dalka faransiiska gabriel aten waxaana uu axadii ka shaqareyey in xukumaddiisa arrintan ay go'aamisay isla markaasna dhowaan <muchos> ula kulmi doono madaxda iskuulada si uu ugala hadlo arrintan tilaabadan ayaa tii ugu dambaysay go'aamo muslimiinta dalkaasi u diidaya gaar ahaan haweenka inay xirtaan dharka ay doonayaan dadka dhaliila arintan ayaa ku macneeyey mid si gaar ah loogu beegsanayo muslimiinta waxaa sidoo kale hareer socotay hadalla nacayb ah oo ka soo yeerayay mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta faransiiska kuwaasi oo lagu durayo dadka muslimiinta hadda kahur, da ka hor madaxweynaha waddanka faransiiska emmanuel macron ayaa ku tilmaamay diinta islaamka waa sida hadalka u dhigay diin dhexdeeda mushkilad ay ka jirto sidoo kale dalka faransiiska waxaa ka dhacay falal lagu beegsaday masaajidada iyo hay-adaha khayriga ah soo saarista sharciyo si gaar ah loo hayb soocaiyo dadka muslimiinta warkan ka soo baxay wasiirka waxbarashada faransiiska ayaa waxaa si adag u cambaaraysay hogaamiyaha xisbiga garabka bidix ee faransiiska clementy ountin waxayna ku tilmaamtay in la siyaasadaynayo dharka haddaba maxay tahay ujeeddada arintan xukuumadda emmanuel macron ay ka leedahay xedheerayaasha arrimahan aadka ugu dhown donona ayaa sheegaya in xisbiga madaxweyne macron uu hogaamiyo ee lagu magacaabo r e uu doonayo in iska mid digo xisbiga ay hogaamiso marin liban oo ah xisbi mayal adag oo garabka midiga kaasi oo ay ku fogaatay islaam nacaybka iyo dadka qaxootiga ah inuu aad uga soo horjeedo doorashadii ugu dambaysay ee dalka faransiiska ka dhacday sanadkii aynu kasoo gudubnay madaxweyne magron si qilqiilleh ayuu ku guulaystay wuxuu helay codad gaaraya boqokiibahalka marin liban ay heshay qoakubrada waxay leeyihiin madaxweyne macron waxau doonayaa inuu soo jiito dadka aaminsan in islaamka la xadido islamarkaasna mowqifkood u yahay mid aad u fog lagana soo jiito xisbiga maria liben ay hogaamiso waxaana laleeyahay tallaabooyinkan waa tallaabooyin xukuumaddu ay uga dan leedahay dano siyaasadeed iyo inay ku soo xero geliso dadka fikirka xisbiga liben raacsan ee dhanka doorashada dhowaan ugu shubay tallaabooyinkan waxaa la sheegay inay aad u cabaareeyeen hogaamiyaasha muslimiinta ee dalka faransiiska waxayna ku tilmaameen inay tahay wax liddi ku ah qanuunka iyo xerarka waddanka faransiiska iyagoo ku macneeyey in la doonayo in si gaarahaloo beegsado muslimiinta gaar ahaan haweenka iyadoo loo diidan yahay qofku inuu xirto dharka uu doonayo xili dastuurka faransiiska uusiinayo qofka insamayn arowaadoonaauoda dadka muslimiinta ee hogaamiya ururada ay leeyihiin bulshada muslimiinta ururka xamaas ee reer falastiin ayaa soo saaray digniin aad u adag oo ku socota xukuumadda israa'iil waxaana ay sheegeen inay jawaab xooggan ka bixin doonaan iskuday kasta oo israa'iil ay ku damacdo inay ku qaarijiso hogaamiyaasha ururka xamaas ee reer falastiin cadowga sahnuuniyadda ee daala dhacaya waa inuu fahma in dhibaato kasta oo ka dhana hogaamiyaasheena waxa iskacaabinta looga jawaabi doono si adag oo go'aan ah ayaa lagu yiri war ka soo baxay ururka xamaas ra-isul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu ayaa axaddii ku hanjabay in hogaamiyaasha xamaas ay ka shallayn doonaan waa sida hadalka u dhigay weerarada ka dhanka ah israa'iiliyiinta hanjabaaddiisa ayaa timid maalin un kadib markii ku-xigeenka madaxa xamas saalax alcarori uu sheegay in dowladda israa'iil ay la kulmi doonto guur darro weyn taasi u horseedi doonta inay ka baxaan dhammaanba dhulalka falastiiniyiinta ee daanta galbeed hogaamiyaasha dowladda xoogga ku haysta dhulalka falastiiniyiinta iyo siyaasaddooda xag jirka ah waxay gobolka u horseedi doonaan dagaal aan laga soo waaqsan ayuu yidri hogaamiyaha xamaas oo waraysi gaaraa siiyey telefishinka almaydan ee laga leeyahay waddanka lubnaan imikana nijeer xiisadda u dhexaysa dowladda faransiiska iyo taliyyaasha militariga ee xukunka waddanka niijeer qabsaday ayaa ka sii daraysa saacadihii lasoo dhaafay xaaladdu way sii adkaatay waxaan idiin soo gudbinaynaa madaxweynaha waddanka faransiiska emmanuel macron oo goordhaweyta jeediyey hadal xiisadan uga sii daraya laakiin aynu eegno gudaha waddanka niigeer hogaamiyaasha militariga ee dalkaasi niiger ayaa qaaday tilaabo adag kadib markii ay dhammaatay muddada ay u qabteen in safiirka faransiiska ee waddanka niijer uu kaga baxo waddankaasi waxaana sameeyeen in ay korantadii iyo biyihii ka jareen safaaradda faransiiska uu ku leeyahay wadankasiniijer sidoo kale qunsuliyadda faransiiska ee magaaladasnder ayaa la sheegay in korantadii iyo biyihilaga jaray sido kalewaxa la heegay in loo diidey waxyaabihii saadka ahaa ee loo waday safaaradda iyo qunsuliyadda tanayaa lagu macnay inay tahay acdaadis hogaamiyaasha militarigaah ee xukunka niijer qabsaday lix aankii bishii julaay kadib markii ay xukunka ka tuureen madaxweyne maxamed baazum inay ku cadaadiyaan faransiisku inuu la baxo safiirkiisa islamarkaasna ciidankiisa uu kala baxo waddanka niijeer baris arintaasi waa ay ka hor timid goor dhaweyto madaxweyne emmanuel macron oo ka hadliyey arintan wuxuu sheegay in faransiisku aanay sinama ugu hogaansami doonin dalabka ka soo yeeraya hogaamiyaasha militariga isagoo ku tilmaamay in aysan sharci ku joogin xukunka emmaanuel macron waxa uu sheegay in safiirka iyo ciidamada faransiiska ay si joogi doonaan waddanka nijeer ilaa iyo inta laga helayo dowlad sharciya oo markaas ay kala xaajoodaan siyaasadooda ku wajahan waddankan ku yaalla galbeedka qaaradda afrika macron waxaa kalooo carabka ku adkeeyey in dowladda faransiisku ay taageersan tahay madaxweynihii xukunka laga tuuray maxamed bazum islamarkaasna ay ku baaqayaan in dib loogu soo celiyey xukunka taasi oo ay sheegeen inay tahay mid faransiisku aanu ka gelayn gorgortan iyo wadaxaajood hadalkan cusub ee ka soo yaray madaxweynaha faransiiska emmanuel macron ayaa khubrada ku macnaynayaa in xaaladda u uga sii dari doono labadii maalmood lasoo dhaafay banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyinka waddankaasi niigeer muqaalkan idin muuqda waa dibadbax kadhacaya magaalada nami ay ayaa lasoo hoyey calanka faransiiska dad ayaa daba socda oo ku dhawaaqaya eryaladigku ah faransiiska waana talaabo lagu macneeyey halka uu gaarsiisan yahay nacaybka dadka reer nger badankooda gaar aaan taageergamiaamilatriga ee afgembiga sameey ay uqabaan ra iyo iyaasadiisau wajaang waanr lama oga tallaabada xigtaa ee ay qaadi doonaan hogaamiyaasha militariga ee waddanka niijer taasi oo ku aadan hadalkan cusub ee ka soo yeeray madaxweyne emmanuel macron iyo diidnimada faransiiska uu diidan yahay in safiirkiisa uu kala baxo magaalada niami in kastoo loo jaray amar ah inuu waddanka iskaga baxo wixii werar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku faahfaahin doonaa haddii aan la idmo wa hagaag haatanna waa xubintii mawduuca maanta waxaynu ku lafoguri doonaa xubintan wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan geerida hogaamiyihii ciidamada wagner ee calooshad oshaqaystayaashah ee waddanka ruushka shalay mas-uuliyinta waddanka ruushka waxay si rasmi u caddeeyeen in yafghani barigoshin uu diyaaraddaasi ku geeriyooday kadib markii la qaaday dheecaanada hidisadaha ama d n e ga laguna xaqiijiyey in meydadkii lasoo helay oo qaarkood jirkooda uu gogaay islamarkaas uu gubtay uu ku jiray yeghani bregoshin haddaba muxuu yahay warka dheeraadka ee haatan soo baxay iyo macluumaadka la helay macluumaadkan wuxuu ku salaysan yahay xoga laga helayo dad ku dhowdhow ciidamada wagner waxaana la sheegay inuu jiray shirqool loo maleegey yefghani bregoshin kaasi oo ku aadina in diyaaradii siday ka duushay magaada mosco una sii jeeday magaalada st bitersburg lagu rakabay bombo gaar ahaan mid ka mid ah taayirada amalabadate diyaaradda qaybteeda dambe bamkaasi oo la sheegay in diyaaradda uu ku qarxay diyaaradda ayaa waxaa la sheegay inay ku burburtay meel kilomitir u jirta magaalada caasimada ee moscow gaar ahaan gobolka tiver tuulo ku taal oo lagu magacaabo kushankino halkaasi oo la sheegay in diyaaraddu ay kusoo dhacday wararka qaarkood waxay sheegayaan in gobolkan iyo tuulada diyaaraddu ay kusoo dhacday uu ku yaal kasri weyn oo madaxweyne valaadimir butin uu leeyahay oo uu ku nasto halkaasi oo si aad ah loo ilaaliyo waxaana la sheegay waxyaabaha lagu ilaaliyo inay ka mid yihiin qalabka lidka dayuuradaha iyo madaafiic xagga cirka kuwaasi oo logu talagalay in lagaga hortago haddii ay dhacdo in weerar xagga cirka lagu soo qaado goobtaas markuu ku sugan yahay madaxweyne valaadimir butin haddaba macluumaad dheeraad ah oo lagu qoray bar telegram oo lagu magacaabo vchk o gp u oo aad ugu dhow ciidamada sirdoonka ee waddanka ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaraddan siday yafghani baregoshin mid ka mida taayirada lagu rakabay bam lama oga cidda amuurtan ey ka dambeysay laakiin macluumaadka soo baxaya ee dhearaadka waxay sheegayaan in obankii bishii agost diyaaraddan qaybta bareega ee taayarada cilad ay ku jirtay kadibna waxaa la heegay in loo geeyey shirkad ka shaqaysa dayactirka diyaaradaha caynkana oo lagu magacaabo chet li sere waa la heegay hirkadan inaleedahay garaash aad u weyn waana shirkad dayactirta islamarkaasna farsamaysa diyaaradaha qaaliga ah e ay leeyihiin mas-uuliyiinta iyo dadka lacagta leh ee maalabenada ah

diyaaraddan waxaa iska leh yaani regshin lakiin bacdama ninkan uu ku jiro liiska cunuqabataynta maraykanka iyo wadamada reergalbeedka wuxuu ku qortay shirkadan lagu magacaabo mnt hirkadan waa madax ka ah aayna nin lagu magacaabo artim stabanof horey wuxuu u ahaa duuriyaha qaaska ah ee yagani rgsin waa ayen laba nin oo aad saiba u awaala heegay inirkada ched service ee shaqada waday inay u yimaadeen mas-uuliyiintan gaar ahaan artim qudiisa kadibna ay ku yiraahdeen qalabka diyaaradan ka ciladaysan anaga ayaa haysanailmaraafarsamayanna maclumaada aa wanaasu daraya in diyaaradu ay qabtay cilad kale gaar anqaybatae abjisaatooadyuuradabadawdana ruushka aanlaga iibin karan aab dayatiadyuuradwaaahegainabagoobooaladuanaga enaa

mabamodiaradamaclumaadkan iyo wararkan iskasoo horjeeda marka laga tago hogaamiyaasha reergalbeedka oo uu ku jiro madaxweyne jo baiden ayaa aaminsan in raadkan uu yahay raadkii madawene vladimir putin horay madaxweyne jo byden waaitin horay madaxweyne jo biden markii uu dhacay

butin in muddo ahba wuxuu baadi goobayey sidii hal mar uu goob ugu wada dili lahaa hogaamiyaasha ciidamada wagner waxaana jiray dagaal hoose in kastoo yafghani bregoshin oosan si cad u odran waxaana kasoo hor jeedaa madaxweyne valadimir butin oo uu toos u beegsanayay wasiirka gaashaadniga sirgey shaagu iyo taliyaha ciidamada ee waddanka ruushka valeri garazimof laakiin labada nin waa laba nin oo gacanta midig ah madaxwene vladimir butin uu aad ugu xisaabtamo laakiin waxaalaleeyahay hadii aad dooneyso inaad soo weerarta magaalada mosco iyo aaka kremlinka lama kala saari karo ruushka kremlinkaiyo madaene vladimir butinwaaajirwaraiiiohegaa in markii ciidamada wagner ay sameyen gadoodka e ay absaden magalooyin kaladuan o kamid tamagada rostof in madawene vladimir butin u ka carara xitaa magada msoo naftiisa la baqaya taasina waxaa la sheegay inay ahayd wixii ugu weyna ee soo mara intii xukunka uu hayay waana taas waxaa laleyaha mida keentay in uu eersado yeghani berigosin oo laba bilood oo lasoo dhaafay valadimir butin tunka u ku siday isagoo meyda sidaa hadalka u dhegayaan kubrada arimahan aadka ula socda macluumaadkan ilaa hadda si rasmia looma xaqiijin sidoo kale baarayaasha wadanka ruush waxay sheegeen inay weli baaritaan ku hayaan antuuqii madoba ee diyaarada ku rakbna islamarkaasna ay ogaan doonaan xogta ku aadan sababaha keenay burburka dayuuradan waay kliya oo xaiijiyenwaataaarayaa in ni rn diyaradas uukugeeriyooda wiii wararah ee armaakusoo korna aann aynu idinkugu soo gudbi doad aasoo gabagbjwarr nn ntadaanaamija fadlan la wadaag asxaabtaeda barnaamijka haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshadana ku soo beer si aad u hesho macluumaadka wararka iyo barnaamijyada ayna soo gudbinayno wa ino barnaamijka xiga inta ka horaysa nabadgelyo hayaay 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 waa imara lactury homis limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imara luctury homis limited anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoy ka carbuuno imara lactury homis limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imarad lactury homis limited halku dhigga imara luctury homs limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada nairobi gaar ahaana xaafadda baklands سيتي باك درايف اسمها كواد وحولي هاي أدي كستا سيدا قوبيه عبادة مسجد قادة تدوا بقلو قف تيم أما قوباها تيرلسكا ورغي يدوم روك لصوعان اسمه وحا كلاو لي يا كورانتو غارة باركنك غواردة إلكترونية. إلكترونيكا كامروينك أمانكا سي سي تيفي قلالك اسمي يا وحي كاكوبي هين لابا قول إيا فردي سيدا قول إيا فردي أفر قول إيا فردي أما شن قول إيا فردي قوري كستان وحا ولي يهي قولك شقالها قوريها وحانا دي سيا شركة تركيا اسمه وحا ولي يهي مدارس جوبها الدباشة أو رجيو دمرو كلا صو سوبر فرماسي جوبها عروتو كل عياران أمبلاس أما نختار حال لها دك دج دجاه هبك العقب وهب سهلاً، وحنا هذا صعد برنامجك سجاشن كمال موت إكوئج ايك صدنا كبيشة سبتمبر إلا إيه ما قاب حي هويجو ومهمة هانتيالو كاسيو وحقي ديميس كلا بر أتجرجا دون تكوي سنة يسو صدق كلا واحد يشتري فرصة كلا أو عقب بحنتو تهاي أفر صنع أو بلاد الصارة وحي ففهنا ديري واحد كلا هري تاترفون الله إمارة لكشر هوميس ليميت حفيز كوا لا لنا نرول هيلينغام نيروبي كينيا كلا هري تلفون الله شاشة دكاغم مغلق